isuduwaha hay-adda dhowrista tayada iyo badeecooyinka Somaliland ee gobolka Saaxil Dr. Maxamuud Salebaan Xaaji Ducaale ayaa ka warbixiyay alaab waqtiga dhicitaan ee ku taariikhaysneed ahayd mid uu dhacay oo ay ku soo qabteen gudaha dekedda Berbera. Alaabta ayaana ka koobnayd potato chips oo ku jirtay container 40 fida, waxaana isuduwaha hay-adda dhowrista iyo tayada badeecooyinka Dr. Maxamuud Salebaan Xaaji Ducaale oo hadalkiisa sii wata uu fariin u diray cid kasta oo isku dayday inay dalka soo geliyaan alaabta iyadoo dhacday amaba ay hooseyso in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. waana kan isuduwaha uu ka warbixinaya alaabtaasi ay soo qabteen. raxiim waxaanu joognaa godka qashinka ee loogu talagalay in lagu gubo badeecadaha xumaada. waxaanu gubaynaa badeecad waqtigeedu dhacay taasoo nooceedu yahay nooca loo yaqaano potato chips, tan oo ka mid ah shaqo maalmeedkayaga aanu maalinlaha bilaha iyo sanadlahaba aanu qabanno. waxaan uga digaynaa cid kasta oo doonaysa badeecad tayadeedu hooseyso ama waqtigeedu dhacsan yahay inay waddanka soo geliso inaanu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsanna xeerka hay'adda dhowrista tayada jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirashiid Roob Lacdare, wararka Man TV, Berbera.